wafti uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud ayaa maanta ka baxay magaalada Hargeysa kuwaas oo dhoofay dhinaca magaalada madaxda dalka Taiwan ee Taipei kadib markii ay martiqaad ka heleen madaxda ugu sareysa dalkaasi warkan oo lagu baahiyay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Taiwan ay ku leedahay degalka Facebook ayaa waxa uu intaas ku daray in wafdiga uu hoggaaminayo Dr. Ciise Kayd ay sidoo kale xubno ka yihiin wasiirada maaliyadda Dr. Saad Cali Shire, qorsheynta Umar Cali Bade, beeraha Maxamed Xaaji Cismaan, ganacsiga Maxamed Xasan Saad Saajin, iyo wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga ee Soomaaliland Saciid Sulub Maxamed. Wafdiga ayaa sidoo uu qorshuhu yahay waxay kulamo la qaadan doonaan madaxweynaha dalkaasi iyo wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda, ganacsiga, beeraha iyo arrimaha badda kuwaasi oo ka wada hadli doona si xoojinta xiriirka labada dal u dhexeeya kaasoo labadii sano ee u dambeeyay mid sii xoogaysanaya. Dhinaca kale, war lagu baahiyay bogga xafiiska Soomaaliland ee dalka Taiwan ayaa lagu sheegay in marka la soo koobo ujeedada safarka wafdigan uu hoggaaminayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland ay daran tahay dardargelinta iskaashiga labada dal ee siyaasadda, caafimaadka, wax soo saarka, ganacsiga iyo dhinacyada kale ee muhiimka ah. Dowladda Taiwan inkasta oo aan la aqoonsan haddana waxay ka mid tahay dalalka sida weyn u taageeray xukuumadda Soomaaliland. Dowladda Taiwan ayaa intii ay xiriir kala lahayd Soomaaliland waxay ka taageertay dhinacyada waxbarashada, cudurka COVID-19 iyo arrimaha doorashooyinka. Dr. Ciise Kayd Maxamuud, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland, ayaa booqashadan uu ku tagay dalka Taiwan u noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo intii xilkaasi loo dhiibay. Geesta kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Ciise Kayd Maxamuud oo toddobaadkii hore safar ugu baxay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya ayaa shabakadda Soomaaliland Chronicle ay weydiisay bal in safarkiisana uu xiriir la leeyahay sidii loo dhammaystiri lahaa wixii qabyada ka ahaa safarkii uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay magaaladaasi. Ayaa ka gaabsaday in uu faahfaahin buuxda ka bixiyo ujeedada safarkiisa, waxaase u cadeeyay in aanu wax xiriir la lahayn safarkoodaasi hore, hase yeeshee ujeedadii uu tagay ay wax badan ka hirgaleen, isla markaana aanu doonayn inuu imaka wax faahfaahin ka bixiyo.